السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أرضي إذا شرفت للسود وهذا ومالين كل وقروح بضلنا يا عشر آدي أدو ناكسن حتى ما أنت هلك وحين نوها يا عشر حماسة ديسة ستة أوكي وحان الدونة بوركا أوكي إير بوركا وذا شكاس إير بوركا كده عايو وحاد دعضو إن أباها تإنا سفرتيد أوكي so waxa weyn ka ka caawinaa marka aad safreys ama lagu weydiiyo sida aad ku jawaabi karto phrases ka iyo jumloyinka aad adeegsan karto ama adiga sidoo kale sida adoonan u baahan qofna inuu sa ku caawinin in aad airport-ka aad ka soo degi kartid ama aad ka duuli kartid waxa ka caawinaa muqaalkan insha Allah kuula wadaagayaa waa muqaal xiisihiisa wato insha Allah wax badanna waad ka faa'iido doontaan erayoyin vocabulary salka badan doona phrases sidoo kale oo la adeegsado sidoo kale si fiican baa idin wadi doonaa marka qofka airport uu soo galo ilaa marka uu ka dego waxyaabaha looga baahan yahay oo dhan iyo waxa uu isticmaali karo baa halkan ku xusi doonaa si fiican ila soo insha Allah inta muqaalka aan u gudagelin waxaan ka codsanaynaa muqaalkan oo la galaysan dhiirigelin bay loo tahay iyo in dadaalkeenna aan ogaano waxa aan qabanayna in laga helay iyo in kale insha Allah kanaalka ka mid noqdo si aad wax badan aad uga faa'iidaan hagaag ciwaanka casharkeenna waxa uu leeyahay at the airport check in conversation qof horta marka ugu horeeyso oo airport-ka saa u soo galo waxa uu ka bilaabaa meel yiraahdo check in desk so check in conversation wada sheekaysi ugu horeeyay ala sameeyaysid qofka fadhiyo check in desk-ga waa kursiga ama miiska lagu baarayo laga baarayo boorsooyinka aad wadato oo laga miisaamayo sidoo kalena passport-kaaga lagu weydiinayo and then lagu siinayo wax la yiraahdo boarding pass ma waxa laga siinayaa meesha check-in-ka boarding pass-ka marka uu cadeynayaa flight-ka aad raacaysid albaabka aad ka galaysid iyo sidoo kale kursiga aad fadhidid nambarkiisa buu cadeynayaa boarding pass-kaas are we together? So waxaa rajaynayna si fiican ila socontaan so AEB-ya sheekaysanayo waa qofka marka meesha kursiga check-in desk-ga fadhiyo oo boorsooyinka ka baarayo ba qofkaas baa hadalka qaadanaya bina waa qofkii safray insha Allah okay so ayaa wuxuu dhahay good morning subax wanaagsan can I have your ticket please fadlan ma ii dhiibi kartaa ticket-kaaga saas hadii lagu dhamaxa ku jawaabaysaa here you are waa kana oo u dhiibaysa okay bas ticket-kaaga ii dhiibu dhahay okay so here you are waa kana ticket-kaaga okay ayaa hadalka si wato wuxuu dhahay would you like a window or an aisle seat would you like a window or an aisle seat okay estas was silent aisle baa lagu dhawaaqa so marka wuxuu dhahay ma waxa u baahan tahay kursi xagga dariishada xigo mise waxa u baahan tahay kursi xagga wadada soo xiga aisle waxa jiraa wadada u dhaxeyso kuraasta diyaaradda kuwana leen dhinaca midig waa kuwana leen dhinaca bidix so wadada u dhaxaysa waxa la yiraahdaa lamro aisle baa la yiraahdaa so wada walba noqon kartaa wadada diyaaradda gudaheeda kaliya maahan waa wada u dhaxaysa laba wax geesa ay ka jiraan waxa la yiraahdaa aisle la yiraahdaa so marka waxa u baahan tahay inuu dhahay kursi xagga dariishada xigo mise kursi xigo xagga wadada la soo marayo okay so bi qofkii safaray wuxuu dhahay an aisle seat please an aisle seat please waxa u baahanahay kursi xagga wadada soo xigo oo dariishada ma u baahnaayo dhahay okay ayaa sheekada si wato wuxuu dhahay do you have any baggage ma waxaad wadataa wax boorsooyin ah baggage waa boorsooyinka aan la kala soocin kuwa shandadaha iyo kuwa garabka aad suratid ama gacanta aad ku wadatid baggage baa la isku yiraahdaa so b wuxuu dhahay yes haa waan wataa this suitcase and this carry-on bag waxaan wataa suitcase waa shandada weyn oo boorsada weyn oo wax walba kugu jiraan iyo sidoo kale waxaan wataa ayuu dhahay and this carry-on bag iyo waxaan wataa boorso gacmeedkan carry-on waa boorso gacmeedka ama mid yaro garabka la surto waxa la yiraahdaa carry-on bag okay ee sheekada wuxuu watay here is your boarding pass waa kana ayuu dhahay boarding pass-kaaga yacni midka cadeynaya waaye kursiga nambarkaa ku fadhiisanaysid iyo flightka raacaysid iyo albaabka aad ka gelaysid have a nice flight wuxuu dhahay duulitaan wacan safar wacan baa kuu rajaynaya so adiga waxaa leedahay qof saas ku dhah thank you waa mahadsan tahay
أوكي شكرا يا سيس عطى قد إيربورت ولا إيربورك يعني جونا مركز الوصاب بعراء وحقوق بيسا مش لين هذا السكيورتي أوكي يعني مش الوجود كي مايو وح هو بينا ولد إن قف نظيفة هاي بأسي جود بيسا سكيورتي كونفرسيشن أوكي مش أصلا والله حالك كده عاي عيال سلار كنا سو إيه مر والبا وقفكي كبارة يو بين وعادي أوكي سو مش السكيورتي ممكن تكتد إلا ضد كلا كهرباء قفكو حدا next قفكو كحجة حصل صعد على مهاري هأوصل صعد صعد كل هاي أوكي next it means يعني غفر كحجه هاريها أوصل جد بوا صبرك وحاول مرك next الغرض هذه وحلتها هي اسم my ticket وكان التيكت كي جوا ودي بس هي اسم my ticket أوكي إيه غفر كبار يا مرك وحول هاي please step through the scanner please step through the scanner وحد أجد بتاع أو عبد حكشة scanner ومشينك كعبرايا أو ساس وقيلنا هذا وحول لنا شيء هذا وحول لنا أنا قيلنا إنه حاجة هذا سكان عليه هذا أوكي حقك so ماشي مشين كي هذا حق اللي سعدي مشين كي أمرك وحول هاي beep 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 it means يعني وح ودي ده بأمرك أسأله ده تاع so أمرك حتى what's wrong محاقل ده يعني مشين كي هو قيلي so you said what's wrong محاقل ده باتري أوكي قف كي ماشي security أمرك وحول هاي please step aside please step aside فضلا لنعو يستاق مشينك كصبح لنعو يستاق وحال هذا من كساسة دي لقلوها sure it means حي yes أو كالواء okay sure وحي okay so قفكي كبارا يا مركب حداي do you have any coins in your pocket do you have any coins in your pocket موح براءه أو قد عديع أحمية جافك كوسيدتا do you have any coins in your pocket وح قد عديع أحمية جافك كوسيدتا so hada ku sidayna waxa la ku sidayta hadii aad ku sidayna wax kale ku sidayta sheegaysa tusaale ahaan tan kale kale wuxuu dhahay b no coins ma wati but I have some keys xogaa furayaal ayaa jaabka igu jira xogaa no maya but I have some keys xogaa furayaal ayaa jaabka igu jira ee ayaa hadalka si wato wuxuu dhahay that is the problem dibaatadu halkaas ayaa ka timid يعني إن مشينك وقيلية وحاكينة فراش أو تدبوك وضع أوكي هذا الكوسي وطوحود هاي put your keys in this bin and walk through the scanner again put your keys in this bin and walk through the scanner again وحود هاي فراش هذا وحد كشبتا bin كوا بحلير أو محا أفكا كفران أو تلفون نظر إي مركا لغا قادو إي فراش إيوحا أو يتد لو شب هدو إذ مركا عدنا عكلا أو قدو بتد بالو سينا يا أوكي وحدها يكشف فراشة and walk through the scanner again كدمنا وحد دحمرتا and machine كي كعبر السكانر دحمر مركلة okay إيه قف كي كبار هذا الكسي وتمر كي and machine كي وكبار وحدها excellent حضرت حاجة جواي وحدها ما غفتت okay remember to unload your pockets وحدها وح حسوس نتامر وربو to unload your pockets إن جواب كذا أفارقين unload وأفارقين before you go through the security check next time inta aad markale aad gelin een muxuu aha security check inta aad muxuu aad dhaxmarin baalka een faaruqe jawaabkaaga saas u dhahay so bi qofki safray wuxuu dhahay I will do that once sameynaya saas thank you wa maadsantahay okay so ayaa hadalka soo gabagabeeyay wuxuu dhahay have a nice day maalinta ha ku wacnaato so illa meesha waxa ay noo wagtaa meesha security walla soo baaray soo waa safartay diyaaradda afuushay diyaaradda ka dagtay meesha aad u socotay baad ku dagtay okay so halkan hadalkaan kala inta ka sii bilaabanaya waa marka diyaaradda aad ka dagtid oo meesha aad u socotaa ku dagtid then aanu xayaba lagu weydiin karo okay qofkii meesha diyaaradda marka ka dagtay dadkii joogeen amarka salaana xudhay good morning subax wanaagsan can I see your passport passportkaaga ma arki karaa okay waxa la dhahay here you are waa kana passportkaaga here you are okay eh yani waqofki security ki joogen kuwa waxa marka degto passportkaaga ifiirna in fees uu ku dhigsinay in dalka sharci ku soo gashay waxa soo okay thank you very much hudaay wa maasantahay are you a tourist or here on business adigu maqof dalxiis ku yimid ba tahay or mise ganacsi ba halkaan u timid so wax marka su'aalaha sala weydiin kana ma dalxiis baad u timid mise ganacsi so dan wixii markaas aad timaadaad sheegaysaa ama ganacsadeetay ama hadda dalxiis u timid oo ka qofkaana kala wuxuu dhahay I am a tourist and dalxiis
أحان بان أو إيميل قف دلحيس والسعودة بان أحيا أوكي إيه قفك باري مركب حوله that is fine حاجة قوية have a pleasant stay have a pleasant stay أحكور رجينا يا جوغتان ونكسن pleasant ونكسن وح ونكسن have a pleasant stay أحكور رجينا يا جوغتان ونكسن دين هذا الكسوق بقوين سبحل ذا thank you وما سنتهي it means مركب أصبركو كووريجي it means دلكنا sharci baa ku soo gashay then markaas waxa ka sii waxa raasineysa gaari aad raacdo ama wuxuu ahaad anything ama haddu qof ku imaaday and are we together so safarkeen halkaas ayuu ku dhamaaday waxaan la jeenaa masha Allah in saas raad uga faa'ideen oo si fiican aad ila socoteen erayo badan oo vocabularysna ka faa'ideen jumlooyin wanaagsan hadalku soo dhacay wax walba lagu weydiin karo sida adiga aad ku jawaabi kartid are we together wax walba markaas adiga aad isleedahay 10 wax ka soo sameyn kara oo aad iyo aad muhiim u ah commentiga baad igula wadaagi kartaa hadalkan okay muqaalka loo laagareeyay waa codsi meel walba ku sheegareeyay si muxuuha qof walba oo luqad u baahan uu uga faa'iideysto dhamaantiin inta kanaalka aadki aad ugu xiran oo commentiga qorsa badan soo dhiibtaan waa ku mahadsantihiin waa arkaa daawashadina iyo taageeritaankiina dhamaantiin soo muqaalka xigta ka kulmi doona khayr badan baan kuugu hay sidaas iyo nabadgelyo.